labada jad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu labadaba jad ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah haba yaraade waru yari wadankeena dad wad ogtihiin waliba sanadkii dhaweeyay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyayba in dakhligii hoos aad ugu dhacay sababadan daraadeed marka la eegto waa heero gubtay marka la eegto ganacsigii oo degdegtii barbaro ka wareegay marka la eegto wajaalo inaga xidmay oo ahaa isaguna meel kale weyn mashruuca u ahayn ama suuqa u ahayn tagad labaad buu ahaa haddaynu fahmin waayo waxaynu ku fahmay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inagu soo geli jiray wajaale haddaanu ka badnaynba ilaa mooyaane ayaa laga qaadan jiray suuqa u ahayn ilaa kaalka ayaa ilaa beled weyn dhulka soomaalida degto maanta wixii oo dhan waynaga wareegeen waa dareemi kartaa marka bajetkii dawliga ahaa siduu u dhacay bajetka waanu ku shaqaynaa bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa inaanu gunnada iyo mushaaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo imankana dagaal baa waynu ku jirnaa waa tii oo laxqalatay waxa weeyaan bajetka waa la jaray xataa mushaaharkii waxaa la jaraya wasiirada oo aanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno waxaan dee idinka codsanayaa ama dee ay tahay inaynu iswargelino cunto la-aan baa inu soo food saaraysaa roob yaraan baa inu soo food saaraya maxaa inoo talaa briiskii yaraa ee baa sharciyi berigii quruxda badnaa aynu cuni jiray ma jiro plastic rice baa hadda la keenaya oo caloosha inaga wada dhegay waa ka aynu faalig miinan inagu dhacay ee wadnaha iyo beerkii laynaga wada qalayo haddaad dhakhtarada tagtaan waad yaabaysaan dibadda ama kenya ha noqoto ama ethiopia ama india ama malaysia ama wherever ama turkiga